Wasiirka Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxa oo shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo kulamana la qaatay mas-uuliyiinta galmudug ee Puntland ayaa maanta goobjoog ka ahaa saxiixa 7 qodob oo ay ku heshiiyeen labada maamul, lana filayo inay horseedaan nabadda gobolka mudug. Cabdi Faarax Juuxa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, oo la hadlayay mas-uuliyiinta labada dhinac iyo waxgaradka, ayaa caddeeyey hadafka dowladda federaalka ee aadan nabadda gobolka iyo heshiiska cusub iyo halka ay ka go'do nabadda Gaalkacyo. Dowladda dhexena Gaalkacyo nabad bay ka rabtaa. Muqdisho iyo Garowe iyo Cadaado intuba Gaalkacyo nabad bay ka rabaan. Ama si kale haddaan u dhaho Farmaajo iyo Xaaf iyo Gaasba Gaalkacyo nabad bay ka rabaan. Laakiin nabaddu waxay ka go'daa oo gacmahooda ku jirtaa reer Gaalkacyo. Marka in hoos loogu doogo lakabyada colaad oo isfuulay aad bay muhiim u tahay. Heshiiska hordhaca ah ama isfahamka hordhaca ah waa gaarteen, anaga waa soo dhaweynaynaa. Waa marka hore in daaqsinta iyo ciidanka isku dhafka iyo amuraha laga shaqeeyo, wacyigelin iyo wadooyinka la furo. Waxa dhabta ah oo reer Gaalkacyo ama reer Midowga isku hayaanina markaa la galo. Waxaa la qabaa inay tahay Gaalkacyo meeshii Soomaaliya ka burburtay, waxaana la qabaa inay noqon karto meesha ay ka dhisanto. Dowladduna siyaasay u aragtaa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, wuu imanayaa dalkan inuu soo maru rabaa. Dowladdu way jeceshahay, wax alla wixii ay qabtana qayb bay ka qaadanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo in talada gacantiina ay ku gaartaan, hantidiinana ay ku bixisaan Gaalkacyo. Sideedana wax lagu guulaystay oo aan Soomaalidu geedka hoostiisa ku samaysan weli lama hayo. Mas-uuliyiinta gobolka mudug ee Puntland iyo galmudug ayaa mar kale sheegay inay ka go'an tahay kamira dhalinta iyo hirgelinta nabadda gobolka. Dadkii waa isu guuray oo meel walba uu marayaa. Bacad weyn eryadeedaas aan tegay shalay maaha durha. Dadku waa isdhex galay. Cid hadda ku kala dhex jidhaana ma jiro. Wax dhib oo dhex taalla ma jiraan. Daaq dhulmuna wada daaqayaa. Horta barwaaqadaas aynu maraynaa 12-kii bari oo aanu soo wadnay hawshan. Heshiiska anagu waa soo dhaweynaynaa, dhinac iyaga waa iska caddahay inaan soo dhaweynayno. Waa wax cad wey. 3 bilood ba xba joojin iyo orod iyo dagaal ku jirna haddaa la rabaa tanfiidka ficilkan in la hela, in la dhaqan geliyaa oo deegaanada fogfog la tagaa oo dadka la gaarsiiya oo arrinta aan ka dhabayno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo annagu waa mas-uulka kanaa markii gobolkan la joogo. Walaalayaal, gobolkan waxa ugu darnaa wuxuu ahaa hoggaan siyaasadeed xagga hogaamaha siyaasadda ahaa. Maanta hoggaanka marka waxaa laga rabaa annagoo ka anbaqaadayna madaxweynayaashii cali masaarka hadalkoodii ahaa, annagoo tixgelinayna imaatanka wasiirka arrimaha gudaha Mr. Juuxa, annagoo xeerinaynaa in allaale intii howl aan wadnay waxaan diyaar u nahay inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno oo fulinno heshiiskan. Ugu dambeyn, waxgaradka iyo nabadoonnada guud ahaan gobolka mudug ayaa soo dhaweeyey heshiiska iyo wafdiga wasiirka arrimaha gudaha. Wixii ilaahay uu ilaahay noo aslaaxiyey oo ilaahay dhabada qaada yidhi baa maanta waxaa moodaa ilaahay inuuna tusay baa moodaa. Waxaan leenahay sida walaalheen u qaateen qoraalka wasiirku akhriyey sidoo kale aan u qaadanay, sidoo kale aan u qaadanay. Wixii hadal iyo qaabna waa nooga dameeysan. Intaa ka bacdi sida loo sheegay qoraalkaas la akhriyey waa intaanu istusnay oo niri oo ku heshiinay wey. Dhinac iyagana waxaan bal qaadaynaa wixii aan ka qaban karno fulintiisa inaan ka fulino. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.